subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu door karan wararka warbaahinta risaala waxana kamid ah ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC oo markale madaafiic isweydaarsaday iskormaan oo ku dhixmaray bariga magaalada Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan looga hadlayay halka gaarista xisadda ka tagan Laascaanood la qaatay simada dhaqanka SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho golaha amaanka qaramada midoobay oo ku baaqay in degdeg loo joojiyo colaadda ka taagan Laascaanood Soomaaliland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo shir uga qayb galaya dalka Zambia maamulka galmudug oo kala dhexgalay laba milishiyo beeleed oo dagaal uu ku dhexmaray waqooyiga magaalada Dhuusamareeb iyo ra'iisul wasaare la qaadanaya madaxweynaha dalkaas si aad u dhageysato risaala meel kasoo aad dibadda ka joogto fadlan la soo dag appka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba kadibna ka dooro Radio Risaala ka sii dooro Soomaaliya hadda si toos ah ayaad u dhageysan kartaa Radio Risaala FM waa subaxnimo khamiis ah taariikhdu ay tahay 8da bisha 6aad ee Juun sanadka 2023 intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta risaala kuwada ugu door karoona tanna warkii oo dhan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC ayaa waxa ay madaafiic isku wadaarsadeen bariga magaalada Laascaanood wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC ay isku wadaarsadeen madaafiic isla markaana sidoo kale uu jiray iskormaad labada dhinac ku dhexmaray halka loo yaqaano Togga Maraga ee bariga Laascaanood iyadoo sidoo kale galbeedka magaaladaasina madaafiic ay isku wadaarsadeen labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in iskormaad kooban xali saqdi dhexe uu aagaasi ku dhixmaray iyadoo sidoo kale labada dhinac markaasi la sheegayo in qasaare uu soo kala gaaray inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn muddooyinkii dambe waxaa jiray iskormaadyo dhacayay una dhexeeyay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada SSC ay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Soomaaliland halka ay kaga sugnaayeen sidoo kale ciidamada Soomaaliland ay u soo jawaabeen dhinaca kalena golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay degdeg loo joojiyo colaadda ka taagan Laascaanood ciidamada Soomaaliland laga saaro gobolka Sool Cabdir Saqsa Kafa ayaa ino faahfaahinaya golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa walaac xoogan ka muujiyay colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasi oo sababtay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo waliba barakaca in ka badan 150 kun qof bayaan ay soo saareen golaha amaanka ayay ku soo dhaweeyeen dadaalada ay wado dawladda federaalka Soomaaliya odayaasha deegaanka SSC kuwaas oo ah mid lagu xaqiijinayo xabad joojin ka dhalatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool golaha amaanka waxa uu bayaankiisa ku sheegay in Soomaaliland ay si degdeg ah ciidamadeeda uga saarto goobaha dagaalka ee Laascaanood iyo in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falal kasta oo sii hurinaya colaadda golaha amaanka waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada ishaya in ay si degdeg ah heshiis xabad joojin ah u gaaraan waxa uuna ku dhiirageliyay wada hadal loo dhan yahay sidoo kale waxa uu ugu baaqay howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM in uu bixiyo taageero dheeraad ah si waafaqsan waajibaadkiisa golaha ammaanka ayaa ugu dambeyn walaac ka muujiyay saameynta ay colaadda ku yeelan karto xaaladda bini'aadantinimo ee magaalada Laascaanood iyadoo ay sii kordhaysa barakaca iyo dhibaatada ka dhalatay abaartii sanadii 2022 halkaas ku dhufatay baaqan ka soo yeeray golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa imaanaya xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaa ku dagaalamayaan digaar ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa SSC dagaalkaas oo markaasi muddo socday isla markaana khilaaftay nolosha in ka badan dad rayid ah oo iyagu ku sugan deegaanada markaasi lagu dagaalamay dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay isimada dhaqanka SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa casho sharaf ku qabsantay madaxtooyada qaranka waxa ay ku maamuseen isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Snaaga oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal madaxweynaha ayaa soo dhaweeyay go'aamada golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood
وحانا اوكو باقا ان فرصد اللسيو قرمتكا ايو قرقاركا دقدقا ايو باهنهين دادكا ديغانكا لانا ابو روح جوي كوها بون وان وانتا ايو حالكا نبادا سيدو كلام مدحوين حسن شيخ محمود ايا ادكيي باقي هالدولادا اي كو جهنا دنعيه دا حي سده قبلكا كاس او سلكا كوهيي ان حال ان حبد اهين اللقو وجهو دولادا فدرالك الصوماليين اي كاقو انتهي ان اي قاد دور كيدا نبادينتا ايو فضودينتا وده حاجودكا اسي لوجو جيو علادا وفتي اوهوغا مين ايو رئيس الوزارة كوحوغينكا حكومة دا صوماليا ايا شر اوغا خيب غلايا ودنكا زامبيا وبح عبدالله محمود ايا انو فافاهينيسا فيز الوزارة كوحوغينكا حكومة دا فدرالكا صوماليا صالح احمد جامعي وفتي اوهوغا مين ايا شر اوغا خيب غلايا عاصمة دالكا زامبيا رئيس الوزارة كوحوغينكا صوماليا وفتي اوهوغا مين ايا خيب غلايا شركة لواتني لوات ايكوميزا قرال كومن رئيس الوزراء كحجين كحكومة دس فدرال كصومالية صالح أحمد جامع بريسة فيسبوك يزكو قراء يكور بحيي شركه كاقب قال يدل كسام بيوحو نيري وحانيقا يوفدقان هو قامين يسوق قرن مقالة لساكة عاصمة دل كسام بيا ومان تكفر مدونة شركة مدحيتك لباتني لباتي كميزا كميزا سوق بلاران أهنا ميد قود اي باريق أفريكا اي كوفر أفريكا ايا مدشي سلواتني لواد لغولة فقور دونة اسلحقالك دقالها اي كروقات دقنا عسيقا قبلك اي قودة هان قاردا وحان وحان كم هاد نقيا سودة بنت ديران اي آنيقا يوفدقا انو سميا شعبك دل كسام بيا يوري سنتر محمد يوسف غاغاب او كتير سنة قلها أخلق سراء برلمانكا الصومالي ايا وحا او كهد لاي خلافك السياسات اي ادحي مدحوينها جمهورد فدرالك الصومالي حسن شيخ محمود ايا مدحوينها بنتلان سعيد عبد الله الدني او شاقي ان وحيابها حلقان لسكويستو ايين كو ان لقرنكرين بل سلو باحان يهيسيدو شاقي ان حل دقدق آلقا قارو اخلافك سي تقال بچرو بنتلان استور بيلادا نظام بيلادا نظام يوحكو دورته وكسوحو تأيي لادا إنا عيد كلاتو وقعان دافتو عيد وسوفر قلي سنة فعليك معها لكن وحيد استور كيد غره أيي كنق ميسا وانا وح يعني إلهي أساسكي دورشاوي كودي مرنا نباته كما دعين سيدي بيكسوحو تأيي ونظام عادي ولا مرايا طبعا أنا وهذا تاسف فاسف كوم شيء كره وواحد مدحوينها بنتلان إيو مدحوينها قرنك كده حياة ويان يجون نجار ومسو بندقين ومر أريمة حسن وسكوهينا وليبه هذا واعي تاعي لبضوا إنه يقولها أقل كسر وسو بندقان ما دام قراء أقل كسر أو الدولة قبل هذا وكيل كي هاي إن لو سو بندقول إلى ذا أريمة حسن كده وحن دون إن إنا وإحنا جلقة بطان أما حل رادسان هي كوهبون لكن مع الأسف لبعض لأنه مسوي جدبين وحيسكو هيا صاحبة هاي وهذا شقينا هين لكن دي لبعض قفوا صاحبة وحون وحيسكو قبان كران أما دحضوا ها هذا أما شقوين كأي هايان ولبعض دلع دولة قبلات كي دولة دلعه وحيالها كده حيات أما وح شخصيها هاته سيدا أن كل شيء أنا ذا مكاسي وحبنا مسوق بينه ولا شيء وحشت ناقل خسر أيه هذين مسوق بيان وحيس نظام كدولة وحوي وحي خلافة أو كده هنا جراها أقل خسر مسوق بيان سي وحلاقة حليه وفهم لو جار وحنا ما يسوق بينه مدحين السيد عبد الله الدني dowladdi madaxweyne farnaajo waxaan ognahay dagaalkii ugu weynaa ee maamul goboleed ee la gareen asaga horbooday sidoo kale senator gaab ayaa waxa uu ka hadlay hadii marka muddo kordhin uu sameeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wax la filan karo in ay ka dhacaan Puntland doorashada hadii aan dastuurka wax laga bedelin dastuurka Puntland hadal wax laga bedelin xidna ma sameyn karo شان سمو قرأ هيا دستوركو إنو مدحوينو حلقي سياهي هادي أن قضبكا وحلقا بدلنا حد سمين كرتابي جفت وعلى سكولا ينايا سنترقا قاب أي هذا الكانجي ديي كديبو رايسي وسيي ورباهين ترسالة مامولكا قل مدوغا أي هشيس كلا دحديقاي لابا مليشي بلاد أو كودكا لما يديقا نكويا لو خويقا مغالدردو سمريب سابرين بشير محمد أي إنو فافاهي نيسا
wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xal laga gaaray xiisad dagaal u dhaxeysay laba beelood oo wada dega deegaanada Waqooyi Galbeed kuna aadan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa labada maleeshiyo beeleed ee dirirta ay dhaxmartay kala dhaxgalay, isla markaana sidoo kale ciidamo geeyay goobihii markaasi lagu dagaalamay ee Waqooyi Galbeed ee magaalada Dhuusmareeb. Cadceed Shiiqtoon oo ah gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyay dadaalada nabadeed ee ay wadaan maamulka Galmudug ee lagu kala dhexgelayo labada maleeshiyo beeleed. Walaalow, meeshaas xoogaa shaqaaqaa ka dhacday, geerinin baa ku dhintay, dhaawaca waa jiraa. Waa beelo walaalaa oo wadabiga aagga Waqooyi Galbeed ee Dhuusmareeb. Sidaasi daraaddeed, ka bacdii markii ay ku baxeen laamaha ammaanka, taliyaha qaybta booliska, xildhibaano, dad fara badan oo ehela, meeshaas halkaas waa la kala joojiyey. Ka bacdina wax shaqaaqa ay kama bixin, adiga heshiis oo dhacaa jira, tagana gogol baa udhigi doona haddii aan la yidhaaho. Daab fiican baa Ilaahay dalka gelinay. In la isku riixiyo maanta degaan iyo tuulo iyo meel iyo eegadul annaku uma aragno bay-addan in looga xisaabtamo. Sidaas daraaddeed, codkeena iyo caqligeenaba waxaan ku gelinay dadku inay barwaaqadooda alxamdulilah dhahaan, wada daaqaan, waa isdhaleen, waa adeer awoowe jeedi iyo sodob. Sidaasaanu kala ku bixinay. Haddii ciddii kala marayso oo aanay mahmaadaani qusay degan laabu duleelaalaad uma duleelaan. Sidaasaanu ku bixinay annaku codkeena iyo caqligeena. Walaa gacan weynay ku lahaayeen laamaha ammaanku uma kala harin, waa kala dhexdegeen, waa kalana joojiyeen. Kadaadii shaqaaqadii waxba ma sii kordhin. Haddii aanay dhexdegin laamaha ammaanku gacan weynay ku lahaayeen, haddii aanay dhexdeginba weliba labada taliya qeyb kaliga sirgeeya kan booliska, haddii aanay dhexdeginna shaqaaqadu mana joogsateen. In gobol la dhigo haddoo aan la idmo ilaa axadda dambe meeshaasna lagu joojiyo wixii shaqaaqaha daaqana lasla daaqo. Sidaas waa lagu kala jira haddii aan la yidhaha asbuuca gudihiisa annakuna taladana waa ka bixinna. Marka hore maamulka Galmudugna waxay sii lahay laamihiisa ammaankiisa ilaa madaxweynihiisa maamulkiisa baarlamaankiisa in dibu heshiin dhab ah oo aan fariin ahayn dadkaan la dhex dhigo, maadaama ay muddo dheer soo maray shaqaaqana ku kala jirtay in loo dhabar adeego, jihdi badanna la geliyo, communityyaal loo sameeyo meel walba lagula xisaabtamo nabadda dhex mara, daaqooda u ogolaada, ehelnimadooda ku wacyigeliya, dadku ma wacyigelsana, waxayna u badan yihiin dad yara ah oo fandheer ah. Taasaanu kula talin lahayn oo ay bulshadana adeeg geliyaan, ayaguna adeegooda kor u qaadaan. Taasaanu kula talin lahaynaa. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta xiisad u dhaxaysa qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa la filayaa in maanta uu la kulmo madaxweynaha waddanka Mareykanka Biden. Labada mas-uul ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale ay isaga gacan siin lahaayeen arrimo ay ka mid yihiin dhanka militariga. Mareykanka iyo Britain ayaa iska kaashanaya sidii markaasi ay uga hortagi lahaayeen culays kasta ee uga yimaada dhinaca Ruushka. Ruushka ayaa weli waxa uu duulaan uu ku yahay waddanka Ukraine, iyadoo labada dhinac waa ra-iisul wasaaraha Britain iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Biden ay isla soo qaadi doonaan sida ugu wanaagsan ee lagu taageeri karo dowladda waddanka Ukraine iyo shacabkeeda. Waxaana la filayaa in labada dhinac ay kala seexdaan heshiisyo dhinaca militariga iyo ganacsiga. Wadaana warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaalo waa inaga inta.